qaar ka mid ah ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Soomaaliland ayaa loo soo xiray tababar ay iska kaashanayeen taliska booliska, wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, iyo gaadiidka, ka oo lagu baranayay sidii gargaar degdeg ah ay ugu samayn lahaayeen dadka ku waxyeelowa gaadiidka shilalka ku gala meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada taraafikada. Tababarkan ayaa socday muddo maalmo ah, waxaana qaatay 130 xubnood oo ka tirsan ciidamada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay xiritaanka tababarkani ayaa sheegay in uu ahaa mid loo baahnaa kadib markii qaarkood ay sheegeen in ay kordheen shilalka ka dhaca deegaanada Soomaaliland. Traffic ahaan, kuwa ugu horeeya ee la kulma shilka ama goobta shilku ka dhacay taga, sidaa daraaddeed waxa dhacda dad u baahan in first aid loo sameeyo, gargaar degdega loo sameeyo oo loola carar dhakhtarka, deetana inta la sii wado ay naftu dhexda kaga baxdo. Ciidamadan waxaa la yiraahdaa in booliiska ee wadada noo heeganka noogu taagan cadceedan arkay anigoo gaadhigii airconditionkii wixii ugu socdaan, haddana haftiyo bafta anguro kuwa taagan ee noo heelan ee kala joojinaya ee kala hagaya, waxaan rabaa in walaal sacabka u tuntaan maasha Allah. halkaa waxaad ku arkaysaan shilala muxuu dhimashale ee dhaawacale ee maalinta hore inii sheegay ee sanadka gudihiisa sanad walba way dhici jireen. waxaa runtii khibrad, horta dadkeena Soomaaliland marka la eego waa dad waaye araga, nin walba de xeer buu ku soo dhashay, haddii aqoon kale la waayo xeerka ciqaabta shareecada Islaamka, nin walba cadaaladda waa garanaya. waxay qaateen xeerka nabadgelyada wadooyinka, calaamadaha wadooyinka oo kala duwan oo 4 nooc ah, xeerka ciqaabta guud, iyo habka cabbiraadda shilka, shilalka, gargaarka degdega, badqabka gaadiidka, iyo xakamaynta xawaaraha, diiwaangelinta ama sistemka diiwaangelinta gaadiidka, iyo hubinta bugaagta baabuurta. Zakiya Cusmaan Cabdi, Zakiya Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.